dadweynaha ku dhaqan xaafadda shacabka ee magaalada Laascaanood ayaa cabasho ka muujiyey waddooyinka xaafaddaasi oo xidhan, waxayna sheegeen inaysan jirin meel gaadiidku ka soo galo, islamarkaana ay ugu baaqayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo wasaaradda howlaha guud ee ku mashquulsan master balaanka iyo tom balaanka inay wax ka qabtaan arrintaasi. Sida aad aragtaan, xaafaddaas ilaa qaybta ilaa iyo qaybta toddobaad ma jirto haba yaraatee meel wada ah oo laga leexdo ama laga aado xaafadda. Sidaa awgeed, dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud, waxaan u soo jeedinaynaa in ay hawshaas xil iska saaraan oo xaafaddaas go'doonka ah oo haba yaraatee meel meyd laga saaro aan lahayn ay waddo u banneeyaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud in aanu haddaanu xaafadda shacabka aanu waddo helo meel qof laga saaro meli meyd ah. Ilaa iyo sida uu sheegay talasoom ama qaybta biliiska, ilaa iyo hoteel casuura kasoo jeedkeedu waa isku xidhan tahay. Meel hal gaari meel ay marto male. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose in aanu waddo helo, annana aanu ka qayb qaadano. Magacaygu waa Qaybdiid Faarax. Xaafaddaasaan ka mid ahay shacabka la yidhaaho, waxaan ku jiraa dadka guryaha dhexe ku jira baan ku ahay. Dhibaato badan baanu qabnaa, dadkuna waa qabaan. Maatadu meel ay wax ka soo qaadato male, meel aanu andhagu marra male, dadkoo dhan waa wada cadiban yihiin, waad ogtihiin. Dhul badan oo dee la gooyay oo cid goysay aana garanaynina waddooyin bay ahaan jireen. Haddana meel meyd laga saaro iyo meel biyo nooga yimaadaan midba waa lalaa yahay. Waxaanu jecelahay anigoo dowladda qaybaheeda faraha badan oo dhan aanu u mahadnaqayno, Ilaahay baa loo mahadnaqaaya. Waxaanu leenahay in qayb laga qaato. Waxaan ka hadlayaa waddooyinka xaafaddan, baan ka hadlayaa waxaan ahay dadka xaafadda dega. Iminka waxaan taaganahay waddada geliya xaafadda oo ay u furan tahay marka mise jaamac laga soo dhaqaaqo ilaa iyo halkaas waddo ayay leedahay. Aniga oo Xalimo Jaamac xaafaddan ayaan deganahay. Xaafadda iyadu waxay taxan tahay ilaa Wembani ilaa mise jaamac meel kale oo nacamti hal waddo ayay leedahay. Marka waxaa muhiima nacamti waddooyinka in la badiyo oo meel kasta oo wadda ku tooboon tahay in laga saaro. Anigoo ku bilaabaya magacayga Jaamac Ibraahim Maxamed, xaafadda shacabka ayaan waxaan u sheegayaa qolada dowladda hoose in ay ka haysato dhabla'aan ba'an. Waddooyin badan baa xidhan, wax waddooyin ahoo looga dego haba yaraatee ma laha, hal waddo keliya mooyaane. Sidoo kale waxay u baahan tahay, laamigu waa googo'an yahay, hareeriisu waa dhuuban yahay. Waxay u baahan tahay waddooyin looga dego xaafadaha loo maro. Waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo laamiga. Marka waxaan leeyahay dowladdu inay ballaadhiso oo waddooyinka hagaajiso. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.